بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وعن ونافذ لهانتين با تودي شذا نتشعن لهاي مل والبوء دون ديك تشوكتان هلكني وتلفيتك عالمي غاي كالسن تي في استوديان كل ناي مقالان هرقيسا وسي توصح يدي كاي مانيه وركي دوغن وركا وحو ديارة اسلام مركاتنا هاي اللي سعسين دون تادي ايبو قلادو هني قواس المعوض قد بدا وركا يكا هاتكو مغلي دون تانا وحاكم دا madaxweynaha Soomaaliland oo ka hadlay sababaha Soomaaliya ay ku hortimi ballaadinta dekedda Barbara maxkamadda ciidamada qalabka sidee Soomaaliya ay dib uga shaqo ku fulisay in loo haystay ku lug lahaanshaha qarixii dadka badan ee ku dhinteen ay ka dhacay isku iska soo bee madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo soo magacay xubno golo wasiir oo cusub daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkay ugu doorkaraana imikii haatanna ku soo dhawaada qodobada iyo qodobada kale oo faahfaahsan